waxaan ku suganahay afaafka hore ee Hotel Afrik. Soomaaliya waxa xilligan soconaya dadaalo lagu soo afjarayo dagaalkii sidoo kale qarixii tooska ahaa ee weerarka halkan lagu soo qaaday. Wali ciidamadu waxa ay sheegeen in ay wadaan hubinta ammaanka oo gudaha ay u galeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee hotelka Afrig ee magaalada Muqdisho oo weerar qarax ku bilowday kooxo hubaysan ay ku soo qaadeen isla markaasina gudaha ay u soo galeen. Shabeelle ayaad nagala socotaan wixii ku soo kordha qaraxan iyo sidoo kale kiminta tooska ah si toos ah ayaad ula socon doontaan daawadayaal. Way yahay daawadayaal, saacado kooban dagaal xoogan ayaa halkan ku dhaxmaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanka ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen hotel Afrig ee magaalada Muqdisho. Sida idin muuqata, gawaarida gurmadka degdega ah ee Amin Ambulance ayaa hotelka hortiisa jooga si looga daadgureeyo dadkii waxyeelada ay soo gaartay gudaha hotelka weli laga soo daadgureynayo. Si toos ah ayaa daawadayaal live-ka ula socotaan Shabeelle. Thank you.
sida ay ciidamada booliisku hadda sheegeen xaqiijinayaan ammaanka hoteelka iyadoo dadka eheladooda raadinaya ay afaarka hore hoteelka iyo saxafiyiintu la taagan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga weli waxaa socota dadaallo lagu doonayo in hoteelka weerarkiisii lagu soo afjaro. Weli dadaalladu waa ay socdaan. Ya. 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 Ya.
Yeah.